iyadoo maanta guud ahaan dalka oo dhan looga dabaaldegayay maalinta qaran ee halyeeyada ayaa meelaha xuskan maanta uu ka dhacay ama lagu qabtay waxaa ka mid a magaalada Garissa. xafladan oo ka dhacday garoonka iskuulka hoose dhexe ee Garissa Primary ee ku yaala bartamaha magaalada ayaa waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid a dadweynaha ku nool Garissa, iyadoo sidoo kale madaxu horkacayay barasaabka ismaamulkan Garissa Nadiif Jaamac Aadan ay joogeen. barasaabka Garissa Nadiif Jaamac Aadan oo xafladan ka hadlay ayaa sheegay in qof walba oo waddankan wax u taray uu yahay geesi, asagoona saddex qof oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Ilka Dahable guddoonsiiyey shahaadooyin uu sheegay inay mudan yihiin. qaar maanta meeshan aan u yeelay oo aanala fadhiyaan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi oo loo aqaano Sheekh Maxamed Ilka Dahable. ninkaas ma sharafaysno, ilaahay baa sharafay. marka taariikhdiisa ninkaasaan ka sheekayn rabaa iyo waxa uu ku muday ilaa maantaan u yeego. ninkaas sidaad garanaysiin waddankan waa aan dhoweyn ayuu shaqo ka bilaabay 1961. hadduu ka bilaabay 1963 wuxuu bilaabay madrasada loo aqaano madrasatu Najaax oo ilaahay maanta Garissa ku dhex jirto. madrasa Najaax waa madarse macruufa oo la garanayo. rag fara badan oo badan ayaa madrasadaas soo maray oo reer Garissa rasmi ah oo aniga aan ka mid ah. dhanka kale, Gafana Nadiif Jaamac Aadan ayaa ka hadlay arrinta suuqa weyn ee magaalada Garissa ee Suuq Muddi oo maalmo ka hor qaybo ka mid a la dumiyey, asagoona sheegay in arrintaasi ay tahay mid saxa. maanta suuqa haddii la kala ku qaado free asagoo ilaahay baa iga sareeya ma rabi uma baahniga abaarbartaa sida ogaada. nin baa jira hadda meelahan daraad wuxuu ku wada cajal uu leeyahay Nadiif baa wuxuu suuq ka gada axmed madari daraad maaragtay madaxweyne axmed madari oo allah aafiya ku xanuunsanahayo imaaraadka baa ila soo hadday waruuxu Nadiif maxaa jira gomaan suuqa anaa keeshin ugu dhahay wuu yaabayba. waxaana hadda moogta waa siyaasa waxna waa waxa qaban. waxaan idiin sheegayaa meeshan wada uma anaga furnay. markaan furahay la iskama furin notice mare kuur labaad ku saddexaad bixine komitiida oo intaasoo qayb kala socota noo imaadaan waa keeshiya waa keeshine wayna ogolaadeen. dadka markaa maanta hadlayiin waxa ay sheegayiin waxba kama jiro. hadalkooda waa turufaad, mana yeelayno kamana yeelayno. wadaan furan anaga maxaan hayn wadadii oo wadada asaga u baahna qofka asaga ama hooyadu baahda baa furnay. laakiin waxaa jira dad hooyooyinka maad soo lugooyo oo siyaasada aan loo baahna meesha gelinaya. waxaas macno ma leh waxba nagama qaadayso. aniga waxaa idiin sheegayaa ilaahay kha rasiyo dhegaysta warkane waxaa la yidhi muslimaad ku nool oo aad garanaysiin oo muse waa heshima ah baa waxaa la dhahay 200 uu leeyahay baa wadada ayada usoo dhawaadeen hataa muusoo gelin. waxaa dhaba usoo dhawaadeen duqaan la hadlay waxaana muse hiini mujiwaako magaal adiga askale warkaasaa la sheegayaa maanta wuu diminaya 200. sidoo kale waxa uu baaq u diray dad uu sheegay in suuqa gudihiisa ay dhismo ka wadaan. hadda kuwa kale la leeyahay ayaga garoofa ayay suuqa dhex dhisaan garoofa. waxaan kuwa ayaga u sheegayaa hana ay maqlaan yay isdaalin. kuwa daraad waxay dhaheen ninka wadaad buu ahaan jira maxaa ku dhacay wadaadnimada meelaha qaar dhawaan tuuraaba wadaadnimada meelaha qaar halkaasaas ka dhigaan. markaan arka dulum iska soconayo maxaa wadaad noqon wadaad waan ahaan laakiin dulmiga hal dhaafo. gudoomiyaha dowlad goboleedkan Garissa oo xuska Mushujaa Day ka hadlayay ayaa dadka laga dumiyey goobihii ay ku ganacsanayeen ugu baaqay inay magacyadooda soo qoraan islamarkaana loo soo gudbiyo. laakiin waxaan rabaa maamooyinkii wadada ka kaceen ama laga kiciyey isa soo qora intaa tihiin oo sax ah komitiida musebilow iyo kuwa kale komitiyada kale ragga kale soo qora dadkii wadooyinka laga kiciyey ii keena magacyahooda. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star Garissa.